ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan cali qeyre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka turkiga iyo madax ka socota beesha caalamka ayaa magaalada jeneefa waxay ka qayb galeen madasha shirka qaxootiga ee caalamka ee sanadka lagu qabtay jeneefa. soomaaliya waxaa u matelayay guddoomiyaha barakacyaasha ee soomaaliya oo warbaahinta la hadashay waxaa hadalladeedii ka mid ahaa: magacaygu waa aamine siciid, waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. waxaan halkan u nimid shir la yidhaaha GRF oo looga hadlaya arrimaha qaxootiga. waxaa ka soo qabgalay ugu maaragtay la hogaaminaya ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre. shirku halkaasuu ka bilowday, dowlado badanaa ka soo qaybgalay, qaar ka mid ay afrika yihiin, qaar ka mid ay yihiin maaragtay ka yimaadeen sida madaxweynaha turkiga mudane Erdogan. marka waxaa laga hadlayaa qaaradda afrika ama geeska afrika ayaa ugu badan qaxootiga ama barakacyaasha qaxootiga. annaga haddaan soomaaliyeed hoos u fiiriyo, waxaynu nahay dadka qaxootigoodu meel walba ay joogaan, ha noqoto Ethiopia, ha noqoto Uganda, ha noqoto maaragtay Kenya, iyo waxaa taa inoo dheer 2,600,000 oo barakacyaala oo waddankeenna ku daadsan. marka waxaa laga hadlayaa sidee baa qaxootiga wax loogu qabtaa, sidee looga qaybgeliyaa waxbarasho, sidee ay u noqdaan dad isku filan oo shaqo abuuran kara, sidee hadday suurtoobayso waddamadoodii dib loogu celiyaa iyaga oo dowladdii waddankaas dhaqaale lagu siiyo, dadkuna ay guryahoodii iyo reerahoodii u noqdaan. waxaynu haysanaa 40,000 oo yemeniina oo waddankeenna u soo qaxay. marka waxa weeye taasna waa walaalnimo iyo maaragtay karti in adigoo maaragtay dhibaataysan aad dad dhibaataysan soo dhaweyso. marka shirku hadda shal u bilowday, maantana waa maalintii labaad. mar dhowna waxaa ku jira adigu ama maxayda wasiiradeena qaar baa ka hadlay shirka. berrina maaragtay shirka soo xiritaankiisa waxaa khudbo shara wanaagsan oo dhaxalgal ka jeedin doona ra-iisul wasaaraheenna mudane xasan cali khayre. shirkan maadaama ay yahay shir loo dhan yahay oo dadkii deeqbixiyaashiina joogaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dadaalayaa inuu dadkii ugu muhiimsan uu la kulmo. shalay wuxuu la kulmay madaxweynaha Erdogan, oo aad ogtihiin Soomaaliya haddaynu nahay in aynu aad u jecelnahay nin markastoon u baahanahay gacan weyna siiya. marka wuxuu raadinayaa inuu qolo walba oo muhiim u ah arrimaheena Soomaaliya ula kulmo, ha ahaato World Bankiga, ha ahaato iyo dowlado badan oo hadda aan berri isaadna ma aan ogaan doonno. maanta wuxuu la kulmay wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Sweden. Sweden waa ogtihiin waxay gacan weyn ka geysataa inay maaragtay ay dhaqaale bixiso ku bixiso maaragtay qaxootiga. soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada afrika, gaar ahaan waddamada ay ugu badan yihiin barakacyaasha ka kala yimid waddamada afrika iyo sidoo kale gudaha soomaaliya. maxamed toone ciilaw, wararka telefishinka star.